madax weynaha jamhuuriyadda Soomaaliya la mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo ku oo ku guda jiray socdaalkiisii 15 ayaa habeenimadii xal ahay oo hoyday magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool waxaana kulamo muhiim ah la yeeshay madax dhaqmeedka gobolka Sool iyadoo ay weheliyaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo waliba mas'uuliyiin kale oo kala duwan kulankan oo aan mid qiimo gaar ah u leh gobolka Sool ayaa laga wada hadlay arrimo la xidhiidha abaarta baahsan ee ku habsatay gobolada bariga Soomaaliland iyo weliba arrimaha amniga guud ee gobolka Sool waxaan halkaasi ka hadlay madaxda ismada dhaqmeedka iyo weliba guddida abaaraha heer gobol iyo heer qaranba oo ku dheeraaday xaaladda baahsan ee abaarta iyo nabadgelyada ee ka jirta gobolka Sool assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayaan runtii idinku mahadnaqaynaa waxaan ilaahay ka baryaynaa arrinka caawa aynu ka hadlaynaa waa arrinka abaaraha cidii naga jabin kartaa ma jirto oon allahayni cidii naga qaadi kartaana ma jirta allahay naga dulqaado roob iyo raxmad barako badanna allahay inoo soo dadashiyo waxaa kaloo ilaahay ka baryaynaa colaadana iyo dhigteedana allahay naga ilaaliyo allahay naga qabto dadka iyo dadkana allahay noo wada wanaajiyo intaa walaalayaal haddaan ka gudbo waa abaar baahsan runtii oo dhacday waxaan odhan karaa ummadaha caalamka qolaba waxbaa lagu imtixaamaa innaga waxaa laynagu imtixaamay أبار بالي نقوم تحامي ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وحا لي نقوم تحامي أبار بالي نقوم تحامي رنتي لوانو بيهاي مركي تلك السيقو دا يقول عليه أبارتو لكن سايقو بضنايد كالبيتك رمان داتك يسقو يمد ماشا مرشان شرفت له ayaan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi arrintan abaaraha ee masiibadan ilaahay xaggii ka timid waa mid aad iyo aad culays badan inoogu samaysay maanta waxaan ka imi anigu meel 90 kilomitir inoo jirta waxaanu arkaynay dadka iyo xooluhuba dhibaato weyn oo biyola-aaneed baa haysatay waxaan filayaa dee wixii warbixin ahayd abaaraha aada baa looga warramay guddidii abaarahana dee warbixinteedii runtii soo jeedisay waxaan filayaa muhiimadda ugu weyn ee laga rabaa me waxa weyaan dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa ujeeddada ugu weyn ee baahida meesha taallaana waxa weeyaan biyo haddii biyo la helo waxaan filayaa wixii kaleba waa waa muhiimadda ugu weyn ee biyuhu waxaana muhiima sidii loogu diyaar garoobi lahaa riigag biyo loogu sameeyo oo muhiimka ah waayo dee biyo la qaaday ama booyad la qaaday waxaan filayaa inayan haddeer wax weyn dabooli karin oo uu kala qayb qaatay dhibaatada iyo aafada abaarta ee timi wuu ku mahadsanyahay waayo dee inuu ummaddiisi xoogaal u noqdo baahida iyo dhibaatada cid walbo kaga qayb galo waa waxa uu mas-uulka uga yahay hanta haddii aan ka gudbo sidii raggii hore u sheegay saddexda gobol ee bariga Soomaaliland abaafadan abaartu way haysataa iyadoo ay haysato haddana goboladii waxay usii kala baxeen laba qaybood in xoog dhaba la helaana loo baahan yahay goboladii waa laga soo hayaamayo dadkii reer miyiga ahaa wixii u soconayay ee xoolo dhaqata ahaa qaybna waxay ka baxday wadada aqurnimid qaybna waxay ka baxday galbeedka Laascaanood gobolka Sool ee Laascaanood qaybna waxay ka baxday bariga Laascaanood salaan kadib waxaan u malaynayaa intii iigu horreysay ayuunbaa ka sheekeeyey marxaladda gobolka aniguna waxba ku kordhin maayo cabashadu hadday yar tahay hadday badan tahay madaxweyne waa islaalkii weyn hadalka noqnoqodkiisa iyo tiradiisa badani waxba ma qabtaan waxaan kuu sheegaynaa oo kula socodsiinaynaa
sida caaqalkii iga horeeyay hadda uu dhawaa ka dhawaajiyay ilaa 8 gobol ayaa ku soo abaara keenen dalka ay keenen 8 gobol deewaynu garanayna marka laga bilaabo ciidda ilaa wurwud ilaa dan gudban wax allaale wax riigag ah oo biyo ah malaha baraagii way madayay biyo kuma jiraan wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayaana u soconaya ee u gooraynaya u gararacaynaya idinkuna halka gabayo waxda u fadhidaan waxa weeyaan waa duruufta iyo dhibaatada dadkeenna haysata ee abaareed oo sida aynu taladeedii iyo qabanqaabadeedii u gelin lahayn sida aynu waxaynu qaban karayn awooddeenna uga qaban lahayn waxaana ugu horeeya sida culimada iyo madaxdii iga horeysay sheegeen allabari iyo duco iyo isasaamax iyo in ilaahay loo toobad keeno iyo ilaahay in la weydiisto inuu naxariis siiyo sunnaha ilaahay bay ka mid tahay ee ina amray inaan raxmadda ilaahay laga quusan guddida heer gobol ee taakulaynta abaaraha in aanay helin waqti ku filan oo ay noogu faahfaahiso guddidaasi wixii soo gaadhay iyo waxay qabteen waxaan aad u xiiseynaya inaan maqlo waxa kolleyba guddida heer qaran ka soo gaadhay xukuumad ahaan waan la soconnaa laakiin guddidu waxay qabatay waxaa dadka reer sool ku deeqeen waxaa qurbajoogta reer sool soo direen dadaalka ay wadaan aada baan u jeclayn inaan caawa maqallo balse may suurto gelin waxaan se umalaynayaa inay ku qorantaa warbixinta lixda beysha xukuumaddu dadaal aada u weyn bay ku jirtaa madaxweynuhu imika wuxuu u socdaa inuu u kuurgalo xaaladda dadka socdaal aada u dheer oo aan nasasho lahayn ayuu madaxweynuhu ku jiray imika 3 maalmood u dambaysay meelo runtii aada u adadag oo waddooyinkoodu dhaadheer yihiin oo saacado aada u badan la marayana uu soo maray sida ay niyadda iyo daacadnimada iyo damqashada leh magaranaysaa waxa caddaynaysaa meeshuu marayo iyo waqtiguu soconayo inuu u kuurgalo inuu xaaladda dadkii saarko waddooyinka aanu soo marnay dad badan oo daadsan oo qaar caagada la taagayay madaxweynuhu wuu isu taagay biyuhu isagoo cabayay buu siiyey arrimo aad u adag baan soo aragnay madaxweynuhu soo arkay ujeeddada socdaalkiisuna waa inuu waxyaalaha intuu arko markuu dib xafiiskiisii ugu noqdo uu soo saaro qorshe keenaysa in wax lagaga qabto dhibaatadaa mid hadla joogtana lagu yareeyo oo lagu xakameeyo ta soo socota ee haddii roobka la waayo iman karta dhibaatada adag keeni karta dhammaan salaadiinta madax dhaqmeedka iyo cuqaashi iyo odayaasha halka ka hadlay oo beerweynta ka soo jeeda reer lascaanood odayaasheedii ah sida ilaahay talada u soo siiyey sida ay xaq iyo baatil baa daa'iman tartamaya anigu hadda cid iyo kale ka hadlimay waxaan ka hadlayaa waa waajib asaasiya bay ahayd nabaddaa wax ka qaalisan adduunka ma jirto nabaddaa caawu halka aynu korontada ku shidannay oo aynu raggi qaarna hadda dhin walba tiisu eeganaya laamigii hadda uu soo arkay wasiirkii howlaha guud lana ogyahay meesha lacagtu ka timid iyo sida loo sharciyeeyey iyo dadaalka naftiisa gobolka naftiisu la yimid haddaanu taasu iman siyaa waqtiyada qaar halka dadku joogay la odhan jiray waa ku cadayoonayaaye nagadaadii gacanta la saydhayey waxba khayra markay keeni weydoo la arkay waxaa ka firoon bani aadamku cid walba cid bay u baahan tahay ciddii aada u baahan tahay oo haddiiba ay khawaajiyaasha kaa gasho iyo yacni gaalada baan u sheegayaa farsamadii aad basar kagala soo bixi lahayd baa caqliga saliimka ayna farayaa tii farxad weyn bay noo tahay in maanta caawaanu halkan idinla joogno oo aynu isku xog wareysanayno waana ka mahadnaqaynaa sida weyn ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida weyn ee ay noogu xog waranteen ujeeddada socdaalka iyagu
وفتيجا يجمع بلادنا مدحوينه وجامينه يو وشدد السعودية كي يجو وحي سلك كو هاي سي لور أحرمود كو إن أن حققالو نقونا حالد أبارها تلك كتير أو قفان دول مريني دايا ماله وحكالو أو ليلة دا ليس الخبر كالمعين وركا دبيلها إيو شبكالها إيو موقالة دا أي سوت بيان وحالا بدا كمو دان كا أدوغو إندها غا كواركتو وحا كمي دها وچيدة دا يسعلال كيغا إن وحي قول مدى دك دقى إيه آنو إسكود برهنين مدى دي كوبنايد يلا بدا ويغاها أما تبانكي مالمودي أودن بي إيه قبالة دان باريغا آنو وقاي قايبين إن آنو ميلو البو حقار سينو oo marka taana macnaheedu waxa weeye deemaanu marnayna wuxuu waasidni waxaanu qiraynaa in dhibaatoodu balaaran tahay waxa meel walba la keenayaana aanay duruufteena iyo baahiyeena aanay dabooli karin waxaynu haabanayna waa waxa ilaah uu baa sidaa sheegtay aynu yaqiinsanay inuu naga saari karo waxaanu dad muslimiina aqeedo saxiixa haysta aaminsan إن إلهها أبورتي أوكلي ومصيبة لك في يدي كرو إنتي أنك هلا أرد من حد إنه يسوتكنو في حديث كي صحيحه ورسول كيني سبحانه صلى الله عليه وسلم كل شيء جاي هدي إنسي يتشين أرد من يسوتكو أو مال يسوتكو بنان وحبنا عيد ميال كرا عيدنا وحمة كرا مركا لكن إلهي هو إنه قيم تحامية وعكم إلها ujeedada socdaalka iyaga inaannu u kuur galo siday u shaqeynayaan gudiyada abaaru sida waxa yimaada lafteeda loo gudbinayo ama loo qorsheynayo iyada qudheedu inaannu u kuur galo waxaa ka mid ah inaannu dadka ku guubaabino bulshada Soomaaliland inay iscaawiso wax istarto muxuu ahaayey gobol walba laga sameeyo qaaraan ururin inaynu yeelano wax la yaa isku tashi waxa dalkeena yimaada hay'ado caalamiya iyo hay'ado islaamiyo oo khayriya oo marba xoogaayo inoo keena dawladda kama soo qaadaan badankood dawladdu dawladahay wax siiyaan waxa soo bixiyay dad inala mira oo muslimiin iyo gaalaba leh oo dollar dollar iyo pound pound iyo wax la mid isku darsaday oo qaar aakhiribaana aaminsaniin إسرائيل تدنيما يبني آدم وبختي يمرك على جو الرمو قارنا أي دا آخر أي إلى هيبقى مسيين سنة صحة ومسيين أمريكا أو أي سيرو أي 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 شيء جن لبعتن علي نقول عاونا يان سمال الآن سعة دار دا والله قيدنا يا وحي هراء إلى الصوغ علينا أما الدولة ده هب حسوا أما هاي ذك كلامها هنا سيانة سنة كيلا بعض كون يشان يتوبانك إلى لحية توبانك وعن رير سول وشيء جيا إلى أن لقبت سن على شيء قبلك أقبضنا biyo gelinta iyo adduunka biyo ku baxeen waxaan idiin cadeynayaa inuu gobolka Suul yahay maaha macnaheedu wasiirka biyaha reer Soolaha maaha macnu taa waxaanu siyaasad xukuumadeed bay ahayd inaanu Sool u badino siyaasad madaxweynu jeheeyey bay ahayd oo gooyey waxaan oranayaa ragga hore ka yimid intaas aanay ku dhan tahay halkan waxaanu soo taagnuun inaanu ilaahayna bayno inuu abaarta naga saaro wixii tusaale ku sheegay waa in waxaana lagu hawl galo kuma deynta dooynahaba halka waxaan sheegay maqfoodu ka maadnaq ah iyo inuu soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siraayo isagoo soo dhaweeyay wasaaradda gabagabadiina waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ka mid ah hadaladiisii sida sharafta iyo qiimaha leh ee lagu soo dhaweeyay gobolka iyo magaalada tan waxaan u soconaa inaanu xogogaal u noqono dalkayaga iyo dadkayaga iyo wuxuu qabo inaanu ogaano ayaan u soconaa waanu dhageysanay wararkiinu waanu dhageysanay aad baan u dhageysanay waanu ku cibro qaadanaynaa waxna waan ku qaadanaynaa waanu qoranaynaa waanu ku tashanaynaa wixii aanu qaban karno waanu qabanaynaa ilaahayna waxaanu ka baryayno abaaraha inaga jabiyo nabadgelyadeena u xoojiyo dhibaatada inaga kor qaada ayaanu ilaahay ka baryaynaa annagu
كل الدلك إبضن برم إبضن روان سوم مرة إبضن روان مرة دون إن شاء الله تعالى مركا المركا لله آديات بدكم بدك قلنا سيدا نقص الويسين وادق ستين مسؤولين تيدي حاجة يا كتر سنيد وقدوم يا حزب كلمي وقدم بيجي وزردي كه وقعد وهذا لي مركا تدل بينات هاي ورشقة بينات هاي إسكورقة بينات هاي إن الميلو قص ورتشينه تنتقارن كا يدنت أمضى أي تاي إن النقط كسرنا دباتين كي نقول يمهدنا ملوك سوري كسرنا آدي آد بلكم مدينة سيدة شرفتي قبل أن نوصل لويسين إن شاء الله تعالى إلى هاي مدر خير قمر عرق غنق السيو آدي آد بهم مدينة وسلم حنوة أنت أكدب نمد حنوة وقد دا عبارها كوري تي يديقى كالدوان ويسوكو شرى راشين لعاق عدانا بيات لار كالدوان يولي بعوس أما بل أي قبل هذا قلبات وقد ديقين ولا له دا عبارتو هلا شيء ديق دا ساي كوكد كقدومين قد يدا قد دا عبارها هير قران يولي بقد دا عبارها يقوى الكسول وبرق العمر أحمد ورباهنت قران كتمريد سومالي لان لا سعانوض